Wararka aanu ka helayno deegaanka Fadhigaab ee degmada Ciilafayn ee gobolka Sanaag ayaa ku waramaya in nin hubaysani oo goob maqaaxi ah oo shaaxa laga cabo oo ku taalla tuulada Fadhigaab uu rasaas ku furay, taasi oo sababtay dhimashada hal qof iyo afar qof oo ku dhaawacmay. Haddaba barasaabka gobolka Sanaag Maxamed Axmed Caalin Timbro waanu khadka taleefanka kula xiriirnay xilli uu ku sii wajahnaa goobta dhacdadaasi ka dhacday, ayaa GTN TV u xaqiijiyey in iminka xaaladdu degan tahay, isla markaana ciidamada amnigu nabadgelyada gacanta ku hayaan, iyadoo dhaawaca afarta qofna la geeyey degmada Ciilafayn oo halkaasi lagu dabiibayo. Waxaana barasaab Timbaro intaasi ku daray in ay arrintani daba socoto aano hore oo u dhaxaysay labadaasi beelood. Saciid Muuse Faarax, GTN TV, Ceerigaab.